xildhibaan Adluul Ibraahim oo ka mid ah baarlamaanka 11aad ee dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta 300 qoys waxa ay gaarsiisay deeq raashin oo isugu jirtay sonkor, saliid, bariis, caano iyo timir maadaama bishii barakeysaneed Ramadaan ay fuudo nagu soo hayso waxayna ay ugu qaybisay kaamam ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobta deeqda raashinka xildhibaanadan ay geysay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwo Fahimo Usmaan Cumar. Xildhibaanad Luul Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee dalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Madiina Axmed Nuur, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta goobjoog ka ahaa goobta deeqdan raashinkan ay geysay xildhibaan Luul. Ma boosu mahadnaqna xildhibaanada sida sharafta leh, karaamada leh, isla saanka dangati dadka reer Diinsoor oo saabaraka ay iriday iyo rafaadkay oo anta geebo ilaahi biinki waahidkii ka hagaagaysay in isa barakaayaasha iswal siista ilaahi biinki waahidka isna meeshiisaga beestay wal khayr qaba ilaahi sanka kaay ilaahi biinki waahidkii xasan gobobus roob khayr qaba ilaahi nuunsheen wal bin aadin sheeni wal yaro walilaahi sheeni oo khayr. Wasiirada wasaaradda haweenka arrimaha qoyska xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Fahimo Usmaan Cumar iyo xildhibaanad Luul Ibraahim ayaa dhankoodii waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in la garab istaago dadkan dhibanayaasha ah ee abaaraha ay saameeyeen. Xildhibaanadeena federaal Luul Ibraahim Cumar ee maanta ugu talagashay deeq dadkan bariis, sokor iyo saliid iyo caano iyo timir. Ilaahay baa mahadda iska leh. Walaashay xildhibaanadan waxaan leeyahay aad aan u mahadsan tahay insha Allah. Waxaan jecel lahay ka badan insha Allah annagana wasaaradka aan wixii awooddeena ah aan imaan doono bil Ramadaan aan ugu jiraa. Markii ugu horreysana ma ahan xildhibaanada, hadda ka horna waxay soo marsiisay wasaaradda 10 booyadood oo biyo ah. Khayr Allah siiyo. Intii ummadda ay oonka ka bixisay maantana ay ugu talagashay maanta 300 waxba ma tarto laakiin baahidu way badan tahay. Iyadoo aan soo booqanay walaalaheena ku dhibaataysan duleedka magaalada Baydhabo, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dhibka Rabbi ka qaado. Anigoo magaceyga ah Luul Ibraahim Daafeed, degan doorashadeeda ay tahay magaalada Baydhabo, khaasatan degmada Diinsoor heer federaal. Waxaan halkan maanta ku soo gaarsiiyay deeq yar oo walaalaheena aan ugu soo deeqay. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, deeqdaas oo isugu jirto bariis, sokor iyo saliid, timir iyo caano booro. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhibka inuu Rabbi ka qaado. Gacanta bini'aadna laguma dhergi karo, waxaa lagu dhergaa gacanta Ilaahay. Reer Diinsoor waxay ahaayeen meesha loo soo qaxo, ma aysan ahayn meel laga soo qaxo, laakiin way dhacday. Waxaan halkan codsi uga dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gare, in shacabka reer Diinsoor uu dib u dejin ugu sameeyo magaalada ay ka yimaadeen. Magaalada Baydhabo ayaa duleedkeedii waxaa ku nool kumanaan kun oo qoys oo ay soo saameysay abaarta dalka ku soo noqnoqotay, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama dadka ku noolaa Koonfur Galbeed noloshoodii inta badan ay ku tiirsanayd beeraha iyo xoolaha. Xasan Cali Daawid, Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Baydhabo. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.